kulanti wacan oo wanaagsan daawada li dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah war dheermoa taariikhduna waxay ku beegan tahay 4/10/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus beesha abgal oo looga dacwoonayay xasan sheekh iyo sheekh shariif haddaba ayaa wada qorshahaas sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar finish oo digniin adag u dira shacabka caasimada sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socdo aad ku maqli doontaan xildhibaanada soomaali kenyan ah oo baaritaana lagu hayo haddaba ayaa ka mid ah xildhibaanadaas qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaa ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud cumar finish oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa amarro adag ka soo saaray qashinka lagu shubo goobaha aan munaasabka ahayn ee magaalada muqdisho waxa uu sidoo kale digniin u diray shirkadaha qashinka qaada ee aan ka diiwaan gashanayn dowladda hoose ee xamar sidoo kale duqa magaalada muqdisho mudane cumar finish ayaa xariga ka jaray xarun qashin oo loogu talagalay in lagu maareeyo qashinka laga soo qaaday degmooyinka gobolka banaadir gudoomiyaha ayaa sidoo kale mamnuucay in qashin lagu shubo aagga deegaanka jasiira waxaana uu sheegay cidii lagu arkay in tilaabo laga qaadi doono wadaawadeeri dhegaystayaal werin waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa guddiga anshaxa la dagaalanka iyo ka hortaga musuq maasuqa kenya ayaa sheegay in 10 xildhibaan oo soomaalida kenya u badan oo haysta baasaboorka dalal kale ay xilalkooda weyn doonaan mudanayaashan ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqlabiyada baarlamaanka kenya aadan barre ducaale yuusuf xasan cabdi safiyo sheekh aadan aadan xaaj cali maxamed gaarane maxamed daahiye iyo kuwo kale hay-adda ayaa sheegtay inay baaritaan ku hayso xildhibaanada islamarkaana ay waayi doonaan xilalkooda haddii lagu soo caddeeyo inay dalal kale dhalasho ka haystaan xildhibaanadan ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey islamarkaana aysan dhalasho ka haysan dal kale hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka kenya aadan barre ducaale ayaa beeniyey inuu haysto dhalashada dal kale kadib markii arrintaa lagu eedeeyey isaga iyo xildhibaano kale oo qaarkood ay soomaali yihiin ducaale wuxuu sheegay in shirqool u dhigayaan dad uu ku tilmaamay kuwa iska dhigay inay shaqo hayaan dadka kalena ku mashquulsan hadalkan ducaale wuxuu imaanayaa kadib markii guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee kenya ee lagu magacaabo EACC uu bilaabay baaritaan la xiriira madaxda dowladda ee haysata dhalashada dalal kale taas oo khilaafsan xeerka hogaaminta iyo daacadnimada ee kenya madaxa fulinta ee guddiga EACC twaali mubaarak wuxuu sheegay in guddiga uu qaadi doono tallaabo sida xil ka qaadis lagu sameeyo dadkaas haddii dembiga lagu helo daawadali dhegaystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkana dabagalka wararka iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxda dowladda federaalka soomaaliya ee culayska siyaasadeed kala kulmiya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wada qorsho ay kaga hortagayaan dhaliyasha kaga imaanaysa madaxweynayaashii hore siyaasiyiin ku dhow madaxtooyada soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweyne farmaajo uu wada qorsho odayaasha beesha mudulood ama beesha abgaal loogu kicinayo madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif qaar ka mid ah odayaasha beesha abgaal oo ku dhow madaxtooyada ayaa lagu wadaa in hawshan loo xil saaro si ay dowladda uga difaacaan caqabadaha kaga imaan kara mucaaradka imaam maxamed yuusuf oo ka mid ah dubabka dhaqan ee beesha mudulood oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa ka digay in muqdisho laga dhigo banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka soomaaliya isagoona luqad adag kula hadlay mucaaradka dowladda uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo muddo xileedkeeda uu ka hersan yahay sanad iyo 4 bilood ayaa wajahaysa cadaadis uga imaanaya axsaabta siyaasadda iyo hogaamiyaasha mucaaradka waxaana dalka xilligan wajahaya xaaladii siyaasadeed ee ugu xoognayd dhegeystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana waxaan warbixin idin kaga helnaa xildhibaan maxamed cabdiraxmaan ilkacase oo ka mid ah xildhibaanada somalilan oo si aan gambasho lahayn u difaacay dowladda jabuuti kana hadlay hadal ka soo yeeray dhowaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka injineer faysal cali waraabe mar uu arrimahaasi ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ah xildhibaan maxamed cabdiraxmaan ilkacase oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida somalilan ayaa dowladda jabuuti waxa uu ka difaacay eeda maalmihii ugu dambeeyey ay soo jeedinayeen madaxda xisbiga u cida gaar ahaana gudoomiyaha xisbigaasi mudane faysal cali waraabe waxa uuna xildhibaanku ku dooday in dowladda jabuuti ay tahay garab somalilan ay leedahay xildhibaanka oo eedahan dowladda jabuuti ka difaacayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa waxaa ka mid a waxayaan daraa in gudaha somalilan wadamada jaarka laga cahayo maalin walba in laga aflagaadeeyo oo madaxdawliyo madaxda xisbiyada qaar ay ku tiraabaan hadalla aan dalqaaf ah oo aan qaban waxaan isleeyahay jabuuti si faysal cali waraabe iyo xisbiguba qaybo ka midiba waxay ka hadleen dhaleecada faysal cali waraabe madaxweynaha jabuuti iyo dowladda jabuuti dowladda jabuuti waa dowlad aynu jaar nahay wax badan oo walaaltinimo iyo wax badanna ay naga dhexeeyaan taa macnaheedu waxa weeye ama ay noqonaysaa somalilana dan bay leedahay jabuutina dana siyaasiya iyo geeska ka leedahay
عنفي ما كينيسو أما إن لغو على ثمان ما كينيسو هدي دولة جبوتي السياسة كلها دي جيسك أما الصومال يعني كلها هاي ما هاي إني كوقف لقادي يعني ما واحد حسبي هذا قرن كيسو ملا إن الصومال يروح ترى ما هاي إني إنه جيسك الصومال لا نطلع إلى هذا إنه أردنا إنه الاعتراف أخرى إنه واحد كل يدينا ما هاي عيا في لقادو waxaan ku raadinaynaa mabda' aynu aaminsanahay inaynu umada jaarkeena iyo ku dhow iyo ku fogba inaynu gashano oo aynu iibin karo qadiyada dalalay laakiin xaq uma lihin inaynu wadan xor ah oo madaxweyne leh oo danta dalkiisa iyo dadkiisa ka shaqeynaya maalin walba dan anigu aan leeyahay aan u caayimay oo xaq uma laha xaaliyaha booches baan ka bixinayna oo ka raali gelinayna laakiin waxaan doonaynaa inaan waxaan doonaynaa adduunyada dawladaha noogu dhow iyo ku fogba anagu waxayga aanu ka iibin karno si asluub la weeyin karno qadiyada Soomaaliland waxa la yiraahdaa dal Soomaaliland la yiraahdo inuu yahay adduunyadu ma aqoonsana laakiin aqoonsi baan u raadinaynaa min majcel iyo min naabtoona ma jiraa adduunyadu waa isku mid nin Soomaaliya la dhashay ma jiraa adduunyadu xariidada iyo heshiisyo caalamiga ba jira oo dabar Soomaaliland ku ah dabarkaas sidii aan u jabin lahayn baan u hawsheeday iyo dagaalkeeda ku jirnaa midna ma qabo Soomaaliland in Djibouti gudaheeda laga soo caayo de Soomaaliland iyo shacabigeed ma qaadan karo in Ethiopia laga soo caayo Soomaaliland ma qaadan karno sidaas la mid ah ayaan xaq loogu lahayn in wadan jaarkaaga inaad gudaha Soomaaliland laga caayo dawladnimadeena ay gaf ku tahay umadnimadeena ay ceyb ku tahay waxaan leenahay oo nu soo jeedinayna madaxda xisbiyada caadeystay inay ka waantoona marimaha dawladnimo jirmeyso oo dawlad noqon weyn markaas fowdayno jabhad bay noqonay dawladnimo waxa sheegayna in dalkeena laga dhaxaayo dad fowday noqonaysa taa waxa leeyahay laga joogsado Soomaal Djibouti wax tarkeeda sheegaya Djibouti nin og iyo nin aan ogeyn nin jecel iyo nin naceb Soomaaliland nabadgelyada maanta ku naaloonayso iyo aasaaskii Soomaaliland lagu aasaasay nabadgelyada maanta haysato Djibouti qayb ka ah qayb ka ah dhaqaalihii lagu dajiyay Soomaaliland meesha laga soo saaray ee bangiyadooda ee fudud Djibouti baa wax tarka inta la eegay noogaysatay ee Soomaa bilaad uu ka abaal ka dhacay waa gafay maanta waxa la isweeyaa waxa la wax garacsada Soomaaliland joogta markii Soomaaliland lala dagaalamay hantidooda waxa badbaadisay Djibouti ganacsatadeena waaweyn oo dhan meesha ku badbaaday hantidooda ku badbaaday Djibouti baa meesha ka shaqeysteen ay ku faa'iideen oo Djibouti ma geeydo maanta inaynu cayno ma geeyna inuu marno waa cadow cadow maaha waa walaaladeen waa meeshan ku badbaadnay danaha siyaasiga iyo kala duwan iyo dimuqraadiyadda dhigaysa inuu qof waliba dantiisa iyo dalkiisa halku dantiisa moodayo inuu ka doonto oo loobinka ka gala waa waajib sare u yeela waxaan u soo jeedinaynaa madaxda xisbiyada iyo xukuumadda iyo cid kasta waa dalbayna nahayayna dadayday noqonin umadaha caayo xagtee aanu nidaamka qaranimada ilaashano taas waa qodob gesta kale xilibaan maxamed abdirahmaan ilka case waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray xilibaan axmed diiriye nacna oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland hal qodob oo kale waxaan ku darayaa nacna berigii hore wuxuu dhashay in muddo kara oo dagaal badan buu ahaa laakiin maanta wuxuu marayaa waqtigii hoggaanka furka marka isagu waa hoggaanka fur oo oran maayo uu waalan yahay laakiin wuxuu marayaa waqtigii hoggaanka furka Soomaaliland safaaradaha jooga cid u hanjabi karta iyo cid waqti u qaban karta midna ma jirto hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya iyadoo hoggaamiyaha xisbiga mucaarad injineer Faisal Cali Waraabe iyo qaar ka mid ah guddiga xisbiga mucaaradka ay eedeen kulul u jeediyeen dowladda Djibouti daawada ay dhigaysteen waxaan ogaa barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada channel fadlan hadii aad page-ka ku cusubtay subscribe noo saar si warbixinada dambe ula socdaan maasanidiin kulanti wacan oo wanaagsan daawada ay dhigaysteen ku soo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada channel waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah war dheer mootaa taariikhdu waxa ku beegan tahay 4/10/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah xog culus beesha abgal oo looga dacwoonayay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hadaba ayaa wada qorshahaas sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo degdegin adag u diray shacabka caasimadda sidoo kale intuu barnaamijkan dabagalka wararka socda aad ku maqli doontaan xildhibaanada Soomaali Kenyan ah oo baaritaan lagu hayo hadaba ayaa kamid ah xildhibaanadaas qodobadaas iyo qodob kale oo xiiso leh ayaa ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkan dabagalka wararka iminkan ku soo dhawaada isaga iyo faahfaahsan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa amarro adag ka soo saaray qashinka lagu shubo goobaha aan munaasabka ahayn ee magaalada
magalada muqdisho waxa uu sidoo kale digniin u diray shirkadaha qashinka qaada ee aan ka diiwaan gashaneyn dawladda hoose ee xamar sidoo kale duqa magalada muqdisho mudane umar finish ayaa xariga ka jiray xarun qashin oo loogu talagalay in lagu maareeyo qashinka laga soo qaaday degmooyinka gobolka banaadir gudoomiyaha ayaa sidoo kale mamnuucay in qashin lagu shubo aaga deegaanka jasiira waxana uu sheegay cidii lagu arkay inta laabo laga qaadi doono wadawadeeri dhigaysteen wariin waxaan ku gudajinaa qaybihii hore ee barnaamijkeena dabagalka wararka imigana qodobka xiga waxa uu noqonayaa gudiga anshaxa la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa kenya ayaa sheegay in 10 xilibaan oo soomaalida kenya u badan oo haysta baasaboorka dalal kale ay xilalkooda weyn doonaan mudanayaashan ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqlabiyada baarlamaanka kenya aadan barre ducaale yuusuf xasan cabdi safiyo sheekh aadan aadan xaaj cali maxamed gaarane maxamed daahiye iyo kuwo kale hay-adda ayaa sheegtay inay baaritaan ku hayso xildhibaanada islamarkaana ay